kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka h b n o aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan warbixintan waxaynu ku eegi doonaa doorashada waddanka kenya natiijadii lawada sugayey dhagta loo taagayey indhaha lagu hayey ayaa iminka soo baxday guddiga doorashooyinka waddanka kenya gaar ahaan guddoomiyahooda ayaa iminka ku dhawaaqay in william ruut noqonayo madaxweynaha wadanka kenya shanta sane ee soo socota

afar wayba ka gadoodeen oo waxay dheheen doorashadii <muchas> natiijadii waxba kama jiraan inta kalena way dhaawacmeen laba kaloo soo hartana way dhaawacmeen maamulihii guud gudigaguddiga wuxuu qabaa xubnaha gudiga iyo maamulka gudiga maamulka ninkii u sarreeyey isagana dhaawac waay marka natiijadan uauuu ku dhawaaqay sgiiisagoo keligiis <muchas> ah wuxuuna sheegay in arintani ay sababta u tahay inay qabteen doorasho xor iyo xalaal ah oo natiijadi ka dhalatayna ay tahay إن أنت صور لبعض آه. أي كل عن ذكي اللي شقينا أو قار وشجع حتى شقاله هذي إلا حر حري قارن لا يهي مال أي جان يعرف بجان مركا وحمو قط مركا إن نكاني أوسن وذن جد جيسي أوسن وذن دولتي أوسن وذن عدنا لكن النتيجة كنا واقعي سيدان هري يعني نتيجة عن شيء جينا موليد وحياة هيد نتيجة

<سؤال> وحي أمه قتانا إن أرنتنا يعني نقول دون تعرن لسكو جديد دورة أو إن محكمة لا تجح حتى لغي يابا أو لسكو جديد أو لغي يابا حتى إنا يدعيسا نعرن تمد حوينها أيضا لسوجا يبقى أنك كسب بحد دورة محكمة محيا أفرت خنود جد جاء لبذا جبدود لبذا رجاء إجدودي وحي شيء إن محكمة أرنتنا أما شرعها لتيكسن دورة مركم معناه هذا وحواء إن تيجي كسب بحد دورة شدني ay u gudbi doonto maxkamada maxkamadda go-aankeeda ayaana la sugi doonaa laakiin haatan madaxweynaha dooran ee dalka kenya waa william samoe ruto oo guddiga doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada oo uu sharciga siinaya inuu keligii ku dhawaaqi karo natiijada uu ku dhawaaqay inuu yahay haatanna waddanka kenya sharci ahaan madaxweynaha dooran waa william samoe ruto cabdullahi aad yaadbaad umaadsantahay waan kugu soo laabanayaa wxaa raa ina wareega markaan rofesor cabdiwahaab srbdiwahaab cbdulahi wuxuu leeyahay sarcigu sidaasuu qabaa gudoomiyuhu asagaa ugu sarreeya guddiga doorashada kuna dhawaaqi kara laakiin haddana afar xubnood toddobadii xumnood guddigu ka kooban yahay oo aqlibiyad la odran karo ayaa kasoo hor jeestay marka qaanuunka markaad fiirso arintan sidaas maku dhaqan gelaysaarciyanmakura ig -E, o loyrmi ai intaaka garaaloaueg gudiga doorasao todo qofakooban yihiin adx goobta ku sugnayd afarna way gadooday osareeu abtersscofrleyihi atijadagkma anacsai ar armaa kole aysoo baxaa aau furanrninka railodig wau furan inuu maxkamaddada fot days gudahood inu maxkamad ku tg kadib maxkamada m hikotka ay goanka gaarto intaas adidalda malmood gudahoodna hadii marka lagu dhawaqo inay nooto dhan of ama ayntdorasha lagu celiyo lixdan maalmood gudahood ayamadorahakudhacasiasia madamihaamadnhuakea r ortorana ai waxaweyaan sida hada muuqatadshd hadda soo baxday runtii botlmina y ka muuqdo guddiga madax banaan ninkan wxuku guulaystay iftloki u dhaafaymelaasku guulaystay waxa kaloo loo baahan yahay in cod uu ka helo kountiyada wadanka aatkount rtgu ma inka badantia ku guulaytmark harci la fiiriyo

إلا هدي مرك محكمة أي لا شو يعني دعوة ده خير أو دينجا مركو حاول دحين هو ركياته وين ورجيا مرك أوودين دين أو أو كورجيا مرك مدحين على الدورتي هدي أي دعوة إن معناها يعني محكمة ده أي ترى هلو على الدور الشدي ما دام اللي سدوا مرن بضن أو هريي مرك وحين قلنا يسأل لحد ما بتجده هو الدور شو قبته أنت هسه لو حاطرده سيهاينا يا مدحينه يقولك ياتها

dadkood waxay u diyaariyeen inay guulaysanayaan labada dhidnacba waxay u diyaariyeen dadkoodii inay guulaysanayaan marka ma jirto cid sugaysay guuldarro magaalada kisumo oo ah goobta ugu weynee rayla laga taageersan yahay natiijada ka hor bannaanka isugu soo aruureen waxay wateen qalabkii ay ku dabaaldegi lahaayeen sidoo kale taageerayaasha william ruto ee eloret iyo nairobi ayagana dabaaldegay diyaar u ahaayeen marka waxaa muuqata in arrintani haatan ay dhibaato inay keentana waa laga yaabaa lakiin waxay ku xiran tahay marka waddankani waa waddan sharci leh doorashada markii lagu murma waxay qabtaa nidaam doorashadaasi lagu murmay loogu kala baxa oo ah maxkamadda ugu sarraysa dalkani marka waxay u badan tahay in e rayla odingana axaddii ayuu ka hadlay goob kaniisad ah wuxuuna ugu baaqay taageerayaashiisa nabad iyo inay is-dajiyaan in kastuu qalalaasa hareeyey egoobtii natiijada loogu dhawaaqayay o mar xitaa la weeraray guddoomiyihii iyo maaragtay xubnihii guddiga haddana e taas waxaa laga yaabaa in aanay u daandegin e goobaha kale ee waddanka ka dhexey ayadoo saas tahay haddana taageerayaasha railo odinga waxay ku badan yihiin magaalada tn nairobi marka waxayna taarikh uleeyihiin inay qalolaaso horey u sameeyeen labadi cun iyo toddobadii labadi cun iyo todobay toankii labadaba qalolaasa ay ka sameeyen ilaa markii dambe aaduk labada nin rila o'diga iyo huru kyata oo tartamay ay isu yimaadeen marka waxay ku xiran tahay marka qalalaasaha sida ay u dhaqmaan ama uu dhaqmo rila o'dinga hadduu taageerayaashiisu ugu baaqa dibadbaxyo dibadbaxyo ay bilaabayaan halkaasuu qalalaasaha ka bilaabanayaa hadduu taageerayaashiisu ugu baaqo inay isdejiyaan oou maxkamadda tegaayana wax dhibaato ah oo saa usii weyn in aanay dhicin ayaa laga yaabaa marka haatan waa la wada yaaban yahay maxaayele ryodia waxaa taageersana madaxweyneha xilka haya waxaa taageersana dowladdii oo dhan waataaeesanamaamulkiiamniga wixii oo dhantaageersana marka nin ay intaa taageersan yihiin inu guuldaraysanaya dalka kimya lama filaynin marka weli ilaa haatan taageerayaashiisii iyo dadkii weliway dyaaban yihiin oo haatan xilli waxay ku jiraan amakaaq iyo yaab ah koley markaay taa ka soo baxaan baan <inaudible> arki doonnaa waxay dadweynaha u sheegi doonaan iyo waxa ay la soo shir tegi doonaan haatan warkii ugu dembeeyoo ka soo baxay wuxuu ahaa in railowdinga uusan tegaynin goobta natiijada loogu dhawaaqay sababtana tahay oon hufnayn marka intaasa ugu dambaysay haatanna waa ka warsugaynaadaad aabad umaadsan tahay rrabdiwahaab

yani wuxuu dhameeyey u mesha ka saaray cudadii u dhexaysay kalanjin iyo kukiyu waxa kal mesha ka saaray cudadii u dhexaysay kalanjin luo iyo kukiyu maxaa yeelay william ruto waxa loogu codeeyey oo cod badan ka helay gobolka dhexe ay kukiyidu ku badan tahay iyo gobolkaloo yaqaan rdavari taa mid weyaan o mnam kalanjintu maanta adii ataa laga reyn lahaa yani ma mllkima ln lh dhinaca kale markaad ka egtid madaxwene orokenyata wuxuu taageeray oo si dacada u taageeray oo u kambangareyey ninka lahaa reld rela mola odinga tana waa mesha ka baxday in manta aysan orankarin luwo kukiya nooma helinin o dad badano kukiya ayagan u codeyey marka exactly ninkan waxa wean waa arday wanaagsan u tababaray

taaggau rixa marka an marka u soo noqdo marka suaashaadii waxa weyaan waxa dhacay yani nirninkale william ruto runtii wuxuu ku kambengaraynayey waxay ahayd in uu meesha ka saaro saddexdan qoys oo looyaa dinacitlaha saddexda qoys waxaa waaye waa kayata family iyo odinga family iyo moy family saddexdaas ayu asagan xuu isu tusay

in mnaa yanhadi u ku guuleysta ninka la ruto o xukun dicator datorship sababt kent marka imi azmiomn meela badan cododka hesho madara wammadara waxawaaye dadka kenyanka waxay arkeen inay cayiladan y sida qoysaskan kenyata family moy family iyodinka family ina yasayan marka ashir bay udigeen kaso a examplanku sinaa magaalada barrigo la yiad gideon moy wuartaenatara uu segay again walaalkiis asagala dhashay meellka tartamaye ina waa segay waxa idin xusud midan oo in la xus mudan yani boy stationkii madaene hurakiyata uka codaynayey waaadau ku badiyey nikola willi ruto

pa ahmed wuxuu u hambalyaynayaa wiliam rut doorashada loo doortay madaxweynaha kenya isagoo u rajaynaya inuu ku guuleysto waajibaadkiisaislamarkaas uurajaynayo inay si wdhow uwada shaqeeyaan iasomaliya madaxweynihii hore ee somaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa isagoo laftigiisa hambalyo usoo diray weliba kaga soo hormaray madaxweynaha iminka xilka haya xasan sheekh maxamed suhambalyenaart ما هي قصة سانتا هاي إن همبلية دان سيدا دك دجا إنك استودي ما مركز تبى سكو همبلية إنكرا لكن هذا ما الله فسر إنكرا روتو إنه حاجة أدو يهاي إنك إيطاليا إن <applause> ما إن موليد أو سياسة السياسة ده ويليام روتو وحكي جد سنان دون تامد بي أهور كنياتا أهور كنياتا وحكي آد سقوط وين ما دحونيها عصب إسوبالي حسن محمود وكي هل كان يمد وكي ما هشيس بقالة لقلي وكي جاكي كي كاميرو، كميرو أو رنا هانتي عد كيس اللي هو فري اه تاسو ومرك عيد اللي فيلا إيه إن قبل كميرو إيش بدل الدونان أو يعودين دونان, ودين دونان اه رايلا ودينجا أو هو ركنياتا وذي إن كصوت يا إيش أو قبل اي كميرو اي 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 إيو اه قبل لا ده ده حق أنا يعود أيام ويليام روتو مرك تاس وحي أست برتلمامات وتحي أما يبدأ من إيسا هل كأي وح الصعدان قبل كبرجا يجيز كأفريقيا o william ruto siyaasaddiisa waxaa laga yaaba in kastoo hadhow qofka markuu taga madaxweyneha laga yaabaa inuu wax akriyo iyo arrimo dibadeed iyo waxyealla inuu akriyo oo wax badan qaabkii uu markii horrebay uusan u jihaysan haddana haatan siday wax yihiin waxay u muuqataa in siyaasadda kimya ay u badan tahay inay ujihaysata dhanka halka uu abiy axmed ka taagan yahay arrimaha gobolka iyo maaragtay waddamada kale e e e gobolka iyo geeska

ya iyo somalia iyo marata waddamo kaloo bariga africa ay isku jiha ahayeen laga yaab hadana kinya iyo ethopia iyo maragtay waddamada kale ee e geska africa inay su s isu baxaan taasoo marka weji cusub u yeli karta siyasadda iyo hanaanka egeska africa yhwaad madsn tahay rs bdiwhb ban u wareegaya mran dw xagga soomalida waxaa la sheegaa inay aada iyo aad ugu dhow ugu badnaayeen soomaalida waxaan sheegayaa waqooyi bare ee kenya inay aad iyo aad ugu codeeyeen rilodinga marka william ruuter xaggiis hadduu soo baxay oo doorashadii sidaasd ku noqday madaxweynihii ilaa inta aan ognahayn uu yahay madaxweynihii la doortay ee kenya n maxay ka bedeli kartaa marka in maxay saamayna ku yeelanaysaa doorashadaasi ruute ee somaalida horta runti lama oran kara sidaa maxaa yeelay

مركي هي تاريخ ده أو معناه موي وبش كبح هاي هل هل وزير هل إم بي أو الجواز تلقى الدور طول أحمد غليف أي هناك الصقري أنت كل واحد راعين دولة دي موي ولا دعين دولة دي موي ولا دعين إجزت لي واحد عادي واحد لما دمان تتصل عادي دعاء يرجع يروك جرو دعاء وحنا غضي أحمد غليف كي وحنا غضي معناه نودين كي ونودات

أو رنتي مركا صوغ لي برمانكا صوغ لي وحين تاكدم بي مرك إلكشن مرك حتى مركا المدحين أوركيات أو حمد رنتي أنا أدس سود وي سي أسلان الموي مركا حمد رنتي وحقوق من إي يعني داتكا لا كينيا إن أزميل كبيران أزميل معناها إن حوكا أيضا مركا فينا دراهو فينا حكومتنا كعب

doorashadoo ku kala qaybsan tahay sida muuqatana inkastoo uu codad ku guuleystay laakiin hadden waa codad yar weey aqlabiyad lama odhan karo baarlamaankiina waxaa ku badan xisbigan azamia uu hogaamiyo nrailo odinga sidee ugu fududaan doontaa william ruut inuu kenya isku soo dhaweeyo iyadoo laga haysto aqalkii baarlamaanka laga haysto kalabaroobar dadka aysan u codayn inkastoo madaxweyne u maanta loo doortay hawshaas u taal nin ka bixi karo kartideedi lama yaha

مركز حاتن زميله ذا لفت هذا هل حزب ما هو حزب يفربضا أو, ديما. مركا حزبي أما هدو مركا أو مارتي دي إما كنت درت جبلية يو حزب حتى حزب سومالي ذا اللي هنا جرو يو دي إما مركز حزب هذا سحالي يا بعده أو مركز إنه ولا جودي أما تاجر دودي إنه يوجورت دنكا ويليام روتو مركز ما مولد البرلمان كي ما مولد ذلك كينيا نبكم أها نكيم مدحوينا أو كل جوجور كاس

أدي يا بدو مهزن تاي عبد الله <سؤال> الشيخ عبد الرزاق ماذا هي تافك سماريجا بي بي سي ده أهنا فرنقي أرمها سياسة ده جوبل جيسك كأفريكا يو بروفيسور عبد الوهاب عبد السمد أو أرمها جوبل كجيس كأفريكا سوين بدو تين إنت قبل جميننا برنامج كان